بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحي نوس سعودي ريشيو ريت ام بروبورشن بين نوس سعودي وحي نوليك كودشينا ريشيو ريشيو ما دام انو محان ده ذاي سراعان انو حنو بانا انو صلاشي ربا دينو فهم كادو دو ونكسنادو اكسام سيكس بين مرينا وحي نوكوشي دي بروبورشن البارتس غيب تي شايرن كاين منوري لغو قيبساني محان ده ذاي ساميدو لغو قيبساني بين نوليك كودشينا سامي كان استو صلاح سوق على نلها وتصلى بركتكلا او اد كو اركيسان دو قف او لعق اسكو درسدي لعقي كانسدي دين ما كان لعق اسكو درسدان معاشو سو بخه معاشي قاب كلو قيبسني marka hore ay salaash hore soo qaadanay sami gowal inoo sameeyay salaam waxa ay lahaa lacagta wax loo qaybsanayay tu reshay tiriba laa gifan reshay sami gifan buha imi waxa dadan mac sami inoo weyn in aan sameeyno la yaraba en tusaleena waxa leeyahay trip partners invest sadah maxaan dhahay qof ay wax maal gashade kuniya ee 2100 qof oo koobad kaansaday ee baynu bixin doona partner ee baan ka bixin doona insha Allah iyo $9,000 oo partner B kaansaday iyo $7,500 oo partner C kaansaday saddexda qof baa waxa isku darsadeen lacagta asay isugu xiyaan respectively waxa la yiraahdo if the total profit earned is hadii lacagta macaashka u soo baxay oo ahaa $5,800 how much profit each partner will receive imisu helaya qof walba la macaamhum imisu macaash ka helaya qof walba and sida uu kala lacag badan yihiin sadra qof uu bay kala sami badan yaan marka macaash la qaybsanayo saas uu kala macaash badan yaan hadii khasaare la qaybsanayaan saas uu kala macaash badan uu kala badan yaan oo khasaare badan yaan qofka ugu lacagta badan uu khasaare badan ku dhacayo khasaare meeshi ma hadu macaash imaadna hadu dhif iyo dheef iyo dhib kulmo wixii ma waxa ugu macaash badan iyo kulbo oo magaranaysa ka ugu een ka u saariga badan hadda marka saamiyada kama muuqdaan laakiin wali nisi wa gif inaga laga rabaa inaan saamiyada sameyno bila saamiyada oo ka shaqayn karno marka marka hore aan saamiyada sameyno een maxay noqonaysaa marka the ratio of their initial investment marka uu horeeyo sidee ka maal gashadeen lacagta bilowgii baa lagu qaybsanayaa mid uu ka sadii 12,500 buu ka sadii ratio mid uu ka sadii 9,000 buu ka sadii ratio dollarkii sabaxay yiri isku sabaxay waan siga tayba 7,500 waa inaga horoon soo dhig ratio unit mala waa inaga horoon yahay halka aad markay inu marayno een simple list form bay noqonayaan wani uu tusaale hore ku qaaday simple list form bay inta qorayna marka hore 100 isku geyno 100ka iyo 100ka iyo 100kaas ay isla baxaan halka waxay noo waray 120 sagaashan iyo 70 iyaga waxaan doonayna inaan simple list form u qorno halka marka waxaan oranayna waxa weeye 125 sagaashan iyo 75 labada isirku ugu weyn wada qaybsano waxa loo wada qaybinayaa prime factor isku baa loo wada qaybinayaa isiradii mutaxna laba haddu laba qaybsamo saddex haddu saddex qaybsamo shan haddu shan qaybsamo toddoba 12 13 saddex loo wada marka in shan baa wada qaybsanta xagga shan u qaybiya waa 25 xagga shan u qaybiya waa 18 oo marka sagaashan shan loo qaybiyo 18 noo soo baxay xagga shan u qaybiya waa 15 25 iyo 18 iyo 15 wax wada qaybsama ma jiraan may weyn labadaas ay wax wada qaybsamaan laakiin imika waxaan doonaynaa highest convertible rubnayo saddex wax wada qaybsamaan la doonayo isirka ugu weyn muxuu noqday marka shan buu noqday haddaynu ka shan u qaybino waxay noo soo baxay 25 kan markaynu shan u qaybinana waxay noo soo baxaya 18 bay noo soo baxaya kan markaynu shan u qaybinana waxay noo soo baxaya 15 simple list form buu qoray marka markaynu eegno ka koobaad 25 saami buu leeyahay ka labaadna 18 saami buu leeyahay ka saddexaadna 18 saami buu leeyahay haddaynu markaa doonay in saamiyada isku soo geynana inta badan isku geynana insha Allah een imi waxaan sameynay imi waxaan ogaanay saddexda qof ee lacagta isku darsaday mid walba saami buu kiri mid walba saami buu shirkadda ay sameysteen ku leeyahay bay ogaan
وأن قيبنا العكس يا لما عاش كي أصها بحاي أين قيبنا لنا لوح صدق حبي إنك صوش قينا وح نخش قينا تصارها إن يونيت المثل وح نخش قينا ريشيا مثل أين نخش قينا سان الله نصل نخش قينا يبر بل ما كان ضيع نخش قينا ما محلنا ريشيا مثل إيه السيف اسمه إيه هذا سمر كبرك إيه وح هذا سمر لنا إيه وق أوه الرأي حلو شيء لا تنسى من بري ما بعرف وح النظر صوت السامي إذا نصوص توت ريشي وقت المصر صار لك توت ريشي وحي نول لك وتضبط هني يشع وحوا يشاني لا باتن عفوا ولو جاي ستيديو تون ولو جاي معي شاني تون شاني لا باتن يس ستيديو تون دي اللي سجي وصل دحيح فرتن صدق حيا فرتن ده شاني تون وجي نو ستيديو كنت وين صح ستيديو كنت سامي بمشي كتير متشين لا تنسى سامي بلويه من الستيتون بلوية من الشيتون بلوية أوكي واحد طبعا قايمنا هنا لعكتي أنا كل شيء مثل كل شقين واحد لنا يا إيه ريسيفس إيه السامي جاي هذا سو واحد نقولنا يا إمس السامي بيا إيه له هاي شري الله بعدين السامي بيا له هاي out of 58 parts times واحد لو رفعنا يا لعكتي لقيب سنة أو هاي شن كل يوم ستيت بقول ولي الله بعدين خلينا نسكت شرنا أهم حاجة لو صباح بقول وقالت لك ان هناك سامي وابقال دولار لانك شيء لا تنسامي ولا هاي شيء لا تنسامي من بقال دولار بحين ولا قنيه ما بكون شيء بقول من النقلي ما بكون شيء بقول سامي سوني كان نقلي مثلا قفك كوبا قفك لابد هذا من الرهان صراحه بي ريسيفس بي ريسيفس من راين هيا امس سامي شنو يلا بعت سامي ايو كوكب الله كلامنا مليا سديت سامي out of 58 parts times lacti la qaybsanay ma noo ayan noo ayan oo ayan ku dhufayna en labada ma keenay isku jarnay $100 ba halkii saamino noqonaya 18 saam oo min $100 oo kun iste $100 oo kun iyo iste $100 si marka maxay heli saaro noqonaya marka si receives si waa heli doonta iyana imse saami bay sidoo kale hay shani tun saami bay kala hay en garna sa sidii konta ki saami ay shani tun saami kala hay halka saami way noo haynaayo waa $100 labada markay isku jarro walba soo baxayso shani tun saami oo min $100 oo min $100 maxay noo soo baxay markaa kun iyo shan boqol kun iyo shan boqol oo dollar bay noo soo baxay okay waxa dooriya markaa hadaba صدحوا دي وين هينا الى الميسانتان ولعته معاش كي مخلو هي شن كوني ستيل بغربه بلا ظهوري وين لا شيغاني تصارنا تو ادي ولا ددك لعته هو قايبيساي ددك يري كيو اني كاش كي ام بلاي وانا قنعس ددك دي وانا سلهدا لو كوني شن بقول يو كي لو هذا هلي مقرنا سا كوني ستيل بقول يا كي صدحا له كوني شن بقول برك اللي اسكو جاي لعكتي لقايبسد وين سو بحرادين هذيك هو قلنا بكري انت مكان way sidada oo waa oo iyo oo waxa soo waa hooyeen 13 13 addition log way sidii iyo to mid ban sidana laba halbay waa 3 3 halbay 4 iyo mid ban sidana waa 5 shan kun iyo 800 ay seenu soo baxay waxaanu ku shaqeyn karnaa oo kale habkii labaad ee ku shaqeynay xisadeena hore waxaan soo saari karnaa maxay one part one share baan soo saari karnaa halkii share muhiim yahay oo aan or one share is equal to hal ki share wuxuu leeyahay en shan kun iyo siddeed boqol waa lacagta la qaybsanay oo loo qaybiyay maxay total ki waa imisa marka boqol doolar bas maxaynu dhahnaa marka ee receives baan dhahnaa is equal to ad waa helay samahay de ad imisa yahay sidii shan iyo labaatan saam ay lahay saam kastaana waa maxay boqol doolar laba kun iyo shan boqol saas ma wada samayn faham ku baa muhiim en mararka qaarkood waxa kaloo la sameeyaayo ayay dadku sameeyaan tusaale ahaan waxa la isu soo geynaya lacagtani maal gashaday ay isu soo geynaysa oo waxa la neysa 12 kun iyo shan boqol 9 kun todoba kun iyo shan boqol totalka lacagta la soo saaray dedo every
halkaas anigu waa ewerman jeclahay. Halkan waxa weeye 11, 12, midhaysadeen markaynu geyna waa 12, waa 19 mid baan sideenay. Lacagta kansadeen waa 29,000. Wuxuun baynu odhan doonaa ninka koowaad markaynu soo saarayno, kii koowaad imisuu lahaa? Kii koowaad wuxuu lahaa 12,500 buu lahaa. 12,500 baa loo qaybinayaa 29,000. Waxaa lagu dhufanayaa 5,800 baa lagu dhufanayaa. Kuwa kan saas baa la yeelayaa marka. 9,000 baa lagu bedelayaa, loo qaybiyay 29,000 inta baa lagu dhufanayaa. Haddana 7,500 oo loo qaybiyay 29,000, 5,800 baa lagu dhufanayaa. Waa isla mid yahay marka. Iyana waa la isticmaali karaa, laakiin habkani smartkani ka fiican yahay. Habka waxaynu haynaa saamiyada baynu haysanaa wada oo shirkada hadii la yiraahdo hebelo imisa saamiyada la sheegay la saamiyada ku yaalnay ee shirkada kale ay wadnay hebelo imisa saamiyada 18 saamiyada leh hebelo imisa saamiyada shirkada kale 18 saamiyada kale ayaan ku leh shirkada saamiyadeedii ayaa la sheegay waxa way ka wax taragtaan bashi in maxaa la dhahay in shirkaduhu iyo dadka wax isku darsada in qandaraasiyo seen hor u sheegay inay bash ku qaybsanayaan ayaan arkanaa waxa si cadaalada ugu fun baa lagu qaybsanayaa tan isbaana baa lagu qaybsanayaa waxa sababta ugu cadaalada badan ee kamta ee saas baan maxaan nadaa waxa kala dhaxladii oo lagu qaybsada in insha Allah ardayga nagu cusub kala casharada hore ha soo eego oo waasho in la samayn la soo fiilay san tiro ta casharada ku baa soo akhri idan kala soo dhaw maxaan nadaa ee dhexda ee YouTube ku markuu isticmaalayna maxamed badfan ku qoray reeshay barbarsho ku qoray casharka soo baxay insha Allah wa maxamed calaamadeen leh assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh